kulanti wanaagsan subax iyo aroortii markaad toostid adigoo jabara ku hayso caloosha ku buuxdo ma toostaa oo maalintoo dhan ma kaa xumaataa iikar ma leedahay sonkor ma leedahay colestrol ma leedahay waa subaga beeryarada ah ma doonaysaase in aad ku soo noqotid sidaadii hore intaan coronavirus ku dhicinin amase inaad xayr iska dhintid ma doonaysaa oo calooshaadu markaas ay yaraato haddii aad arrimahaas doonaysid iyo less insulin jirkaaga inuu soo saaro aad doonaysid barnaamijkan oo adiga ayuu ku qusaya waxaanu idiin haynaa muuqaalo waxaanu idiin haynaa daawo dabiici ah oo dunidu oo dhano ay boqolaal kun oo sano ay isticmaalaysay anigaan idinla hadlaya muddo yar ka hor ayaan arrintan ogaaday waxaana marayaa qoraaladii shanaad weeyatan haatan gurigeyganaysan ka dhammaan ayaan jeclaystay maxaa yeele faa'iidooyin baa kaalay faa'iidadaas in la qariyo oo guryaha lagu haysta marka ma aha waa inaad dadka soomaalida walaalaha ee dunida daafiyada jooga aad la wadaagtid waa idin soo dhoweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan inta aanan mawduucan hurig u gudagelinin iyo muuqaalo idinla wadaagi doonaba haddii laha yidhaahdo waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo anagu dhakhtarna ma ihi bahda caafimaadkana weliga kama mid noqonin daawana la ima tababarinin waxaan idinla wadaagayo waa my personal experience waxa aan akhriyey akhaatiir fara badan oo dadka daawooyinka dabiiciga ku daaweeya natural remedy waxa la yidhaahda ay in badan ka hadlayeen haatana ay muuqato khatiirta kale normalka inay laftigoodu usoo jeensteen waa apple cider vinegar meesha laga helo qiimaheeda waxa ay faa'iido u ku leedahay siyaabaha kala duwana loo isticmaali karo goorta la isticmaalo waxaasoo dhan ayaan kaga dhacaya iyo weliba qiimaheeda iyo meeshaad ka heli kartaanba haddii la yidhaahdo iyo ogolaada waa jamc inaad idin soo dhoweeyey meel kastoo dunida ka joogtaan sharaf iyo karaama ayay ii tahay inaan mar kale idin soo horfadhiisto ilaahay subxaana watacaala keligii mahadi ha ka gaadho wahagaag qoraaladan almost 4 sano ka hor ayaa markii ugu horreysay aan isticmaalkeeda bilaabay khaladkii ugu weynaa aan sameeyey waxay ahayd markaan la dhacay waxa ku jiray iyo siday tahay anigoon ka fiirsanin sida loo isticmaalo dabadeedna waa qurquriyo wixii ka dhacay kaagama sheekeyn karo ha isku dayin ha ku riyoonin marnaba ilkaoo dhan baa ku xanuunaya calooshaa ku gubanaysa dhuuntaa ku gubanaysa dhanaankuna waa kayr caadi xaadoo dhan baa daqiiqad ku istaagaysa dabadeedna waxaa mudayna koronta kugu dhigtay yaas waxaanagii ku dhacay yaas adiga kugu dhacay sida loo isticmaalo waa idinkaga dhacaynaa so apple cider vinegar marka u horeysa waxaa u baahan tahay inaad ogaatid dhowr waxyaalood oo muhiim ah marka hore waa inay tahay organic organic macnaheedu waxa weeye dabiici weeye markii tufaaxa ay ka samaysan tahay la beerayey sunta wax bacrimisa iyo kiimikooyinka kala duwan ee halista xanuunada kala duwan laga qaado laguma darinin weeye macnaheedu so waa dabiici si kale haddaan ku yidhaahdo waa kasoo qaad canba dalkeenii hooyaga baxay oo kale weye si dabiici u baxay sun iyo kimika laguma buufinin soo faa'iidadaas ay leedahay waxaad cunaysid inaad ogaatid waa daro wey midda labaad waxa weye waa raw yacni qeyriin wey oo lama soo marinin meelo kala duwan waana unfiltered oo lama filter garin waad fahmaysan kule xusulan waxa ugu muhiimsanna waxay tahay is with mother waa inay ku qoran tahay halkaas with mother I'm sure inaad ujeedaan yes it could be upside down inay idinka idin tahay baa laga yaaba maybe that way I don't know so it's with mother haddaysan with mother ahayn waxaan ku dhiilahaa iibsani sababtuna waxay tahay mother waa waxa markaas meesha faa'iidada fara badan waxa qoraaladan ku jira ay gundhiga waxa u ah weeye marka jirkaagu kama maarmo kaas inuu helo intaan intaas u gudbinin waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo haddii caloosha nabro inay kaaga yeelaan dhakhtarkaagu kuu sheegay amaad isku tuhmaysid ha isugu dhawaanin maxaa yeelay way ku gubi kartaa so sida ugu wanaagsan oo loo cabo waxay tahay subaxii aroortii markaad toosid intaana wax kale haba yaraatee afka saarinin waa ruxaysaa sababta u ruxaysa waxay tahay mada waxa la yidhaahdo oo halkaas fadhiya salka kunta fadhiya waxaad doonaysaa waxo dhan inaad isku qooshtid dabeedna waa furaysaa siifad ayada u gaara ayay leedahay oo laga yaaba inaan weligaa waxas kale kuusoo urinin laakiin qurmuun ma ahan wax waa fiican yihiin idinma dhihi karo laakiin waynakaa so
waxaan haystaa glass biya oo waxaan lahaa 75% oo glasska waa buuxaba dhigi karnaa. So intaas oo kale ku daraysa ase intaas aa ku daraysa tan saan ugaga bixinin qamiirka uga bixinin markiiba furka ayaa la gaaraysa. Bismillah. You can still dhadhami dhanaankii weli way leedahay waa dareemaysaa oo xuqadaha ama qanjirada waxa jiraadba waa ka dareemaysaa laakiin is diluted haatan aad uma adka waa la cabi karaa. Sida ugu fiicanna waxay tahay inaad straw dhex gelisid ama caagan caruurta yarka ay wax ku dhuuqaan ilkahaaga asidka uma rabtid. Haddii aadan tan qaadan karinin ama aadan sidaan u cabi karinin oo dhanaanka uu ku dhibayo waa lagu sahlay aan ku tuso iyadoo kaniiniya ayaa jirta. Yala daawo. Marka subaxii aroortii baa xabad qaadanaysaa, galabtiina xabad baa qaadanaysaa, fiidkii intaa la seexana xabad ayaad qaadanaysaa. Saddexaas macalgadood ama saddexaas kinin ayaa qaadanaysaa. Ogow daawadaanu ma ahan daawo dhakhtar uu qoray oo xilliga qaadanaysa uu kuu sheegayo. Cuntada koor baa qaadan kartaa, tan ugu wanaagsanna waa waagu markuu baryo oo aadan wax kale afka saaranin inay kuugu horeyso si acidkaasu enzymekaaga ugu kiciyo utoosiyo oo waagu ugu baryo si fiican. Qaadadaas ayaad ku dhufanaysaa ama hal xabo kaniini ayaa ku dhufanaysaa. Haddii aad tan cabaysid oo anigu sidaan jecelahay ah oo kaniiniga aadan doonayni asaan doonaysana u cabtid, wax yaroo liina ayaa ku tuujin kartaa. Xasuusnow liintaasu inay tahay organic dabiici ah, waxyaro raqiisa weeyaan ama line linta greenka ama jaalaha ama yellowga ama huruudda waxa utaqaanidba baad xoogaa yara ku tuujinaysaa. Taasoo cabisa dadka qaar waxay jecelyihin inay malab ku daraan. Malabka ugu fiican ee lagu daro horaa malabka in badan oga soo hadalnay is this one here as manuka honey noocyada ugu fiican noocyo fara badan oo kala duwan ayaa jira. Karo kale ayaad soo iibsan kartaa manuka honeygaas, waxyar baa ku dari kartaa. Haddana waxaan ogahay horan parrot inay raqiisiyeen oo laga dhigay boqolkiiba labadan xabo oo kale, waxa laga yaabaa inaad 45 ku heshid. Haddii kale keligiis ama mararka qaarkood waxaa la gadaa hal qoraalad 69 oo u dhiganta I don't know sarifki waxaas meeshu maraya, laakiin there you go. Kaasaad wax yar ku daraysaa, dabeedna waa cabaysa. Haddii kalena asagoo kaniini ayaa qaadanaysa. Waxaana kuu sahlayaa in markaas sonkorta dhiigaaga ku jirta uu levelkii loogu talagalay uu keeno, gaar ahaan dadka sonkorta qaba oo kale, blood pressurekaaga inuu regulate gareeyo oo meeshii loogu talagalay uu keeno, si aad uga maarantid si aad caafimaadkaaga u improve gareysid. Sidoo kale hayda calooshaada, gaar ahaan ragga iyo dumarka hayda kala quruxdayn, dumarka ayaa quruxdan baa leeyahay, iyagoo miskaha ayay ku qaadaan, laakiin ragga inta badan caloosha ayay fatka ku store gareeyaan. Mana doonaysid in halkaas sonkoro kuugu soo dhuumato, waxay doonaysaa inaad caloosha iska jirto haddii la yiraahdo. Sidaa awgeed markay gabdhaha soomaalida ay leeyihiin waxaan rabnaa kuwa yar mashigaad soo baxay leeyihiin waxaan doonaynaa nin six bag leh, caafimaadkiinina waa ka shaqeynayaan, quruxdiinina waa ka shaqeynayaan, odayku xaragoodana waa rabaan garba inuu leeyihiin. So abtaydkay kaa yaraynaysaa, dabadeedna calooshaadii way kaa dhacaysaa, wanaag fara badan baa halkaas ka helaysaa. Calooshaada mar walba ku dibarsan iyo suuliga dadka qaarkood dhibaato fara badan ay kala kulmaan, waxaasoo dhan bay kuu sahlaysaa. Maxaa yeelay dheefshiidahaagii waa si fiican u shaqeynaya, enzymeskii waa la kiciyey, sidoo oo kale less insulin bay ku suurtagelinaysaa siday dhakhaatiirtu ay leeyihiin. Marka faa'iidooyinkaas faraha badan ayay leeyihiin. Meeqaa la iibiyaa, xageesa laga helaa? Su-aasha ay weydiinaysaan taas wey. Amazon waa ka heli kartaa, please xasuusnow organic inay tahay, raw unfiltered,
And Islamar Hantasna with mother. I don't know if I'm Markal in Sulu Winker. That right? With mother. So Guru Walbo or Somalia Hanjaral and Kwarka Kurada and Garhan and Guria Hadotka Aloshan or Hodakura and Hain in a Markas Guru Agatalo. Saida for a bomb but Jesus and inshallah ta'ala. And lix guinea to the guinea barban thank you subhi. So Skade $13 or color. I'm just guessing by the way. $13 or color we $13 or internal faida at Kirisi and $13 higher and hala cost in a shack acted by Layaba, some corkabudo or Igag Erkigiria, other Bahnai. So Guru will boss on Maria Tala, San Harry Hushay, Tonwa Kurara, Dishanat, Guru Tala, and Yal Katsia and Governor Abte. And Uhlil Karamahan, Korean Hatala Kafa East, Hornak Sunway. So, and Horan Park keeps in Katar to Kamada, Hala Afmatka EB or Rumba EB, and that some other shops at Kuyan had the London Jugo Hakamida and Westfield or Kale Okuyala Bariga Magada London, and Ama West Galbek Magada London, Kamada Kuyala Afmat Kodunwe EB and see the Horan Park Kalawak Sulisan as nature intended to conquer Orangery. And had I think my little castle fees and well, we be online the work so you sink after and to the beginning, Koyton Dollar, Raviton Dollar, we a Kurufonisa and Hadi and Raven Kurada Amasa and Ansel Kamagarik to a lobby carta, a little Kinin and Sama and are you ready to speak? I don't want to speak. I feel like I'm going to be ready. And I hope that this is really good for our time. And let's keep it that one. But I feel like I had that work. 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 And I had that work. And had that work. And after I could buy Isai or there won't be any traces. Marka taasi aaday arurtu jiidan ama qofka weyn aan doonaynin inuu tan qaato because it's really dana marka la waxaan kaga digayaa in aad sideeda intaad u shubtaana cabtaan ilkaaga uma fiicna dhuunta uma fiicna and it's extremely dana qeyro caadi ba dana u tahay marka iska ilaali hadii la yiraahdo mar walba inaad biyo ku dartid marka la qabsatidna oo aad dareentid faa'iidooyinka ay ku leedahay gudaha jirkaaga ka dareentid joojin maysid مرور باقول فرنسا. انت اسأيان جعل الله هنا إن لو ذا سحبتي إذا شرفتي كلام هذا لما نقص الدنيا كي جوبتان حاولنا أكثر من كان عدد موانع فاضلنا مشيدين لو ذا إنه عارف ما تكنا أنا كشقينا حوجايرة أرضه أختار كلام ولا سحبتي إلى هي ترى سهرتي يعنت الكل اللي ترينا عنتي وحوي وقاس. كان سكارك بان غانسة إن شاء الله تعالى. قولي كمان كتير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برانش تكلم لو ذا